gudoomiyaha gobolka Sanaag injineer Ahmed Cismaan Xasan ayaa maanta xilalka uu kala wareejiyay maayarkii hore ee degmada Ceelafeen Cabdiraxiin Yuusuf Ahmed iyo maayarka cusub ee dhawaan la soo doortay aqooyahan Maxamed Aadan Digaale. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen labadan mas'uul ayaa waxa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag, madaxda laamaha dowladda ee heer degmo, madax dhaqameed, guurti dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Ceelafweyn, maayarka xigeenka iyo weliba maayarka cusub iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxayna yiraahdeen inay uqaashay waayeelka waxaan ka codsaynaa inay maamulka cusub la shaqeeyaan nabadgelyada. Wax shaqo kale lagama rabin, lamada qura ayaa laga rabaa. Waa haddii ummaddu nabad hesho, wax walba way qabsoomiyeen. Nabad halaga shaqeeyo, uqaal nabad kala shaqeeya, ilmaha yar ku fadhi baradka yahay. Xitaa sadaqad ismay waa fadhi barad, degmo fadhi barad aan ku wareysiin. Qoladaydan cusubna aan hormuudkayna waxaan leeahay. Markii noolola ku jirnay, hadal badan baynu ku soo olaynay. Maanta hadal inagooma baahna, waxqabad baa laynagu baahan yahay. Bulshada heer Ceelafweyn waxaan leeyahay, haddii aydin nala shaqeyn oo aynaan iskaashan oo aynaan isxilqaamin oo horumarka degmada iyo nabadgelyada degmada aydin nagala shaqeynin, waxba ma qaban karayno. Maamulka heer gobol, laamaha degmada, waxweeyaan taliyaasha ciidamada, iyagana waxaan ka codsanayaa inay nagula shaqeeyaan nabadgelyada, kow nagala shaqeeyaan oo aanu meel uga soo wada jeesano oo aanu u midaysnaano. wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya gacan bira ayaan ku wada qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Runtii anagu anaa isku wareejiyay haddeer, waxaan ahay golahii hore, waxaan ahay maayarka xigeenkii hore, haddeerna waxaan ahay maayarka xigeenka cusub ee golahan cusub ay u doorteen. Waxaanu codsanaynaa inaa si wanaagsan oo qiimo badan nooga shaqaysaan. Annana waxaan nalu ka baahan yahay inaanu la nimaadno fakarkii iyo sharciyadan ku shaqayn lahayn. Dadweynaha reer Ceelafweyn mid baan leeyahay oo saa loola shaqeysaano baa loodila shaqeynayna. Dadweynaha reer Ceelafweyn waxaan leenahay, haddaynaan wada shaqeyn, oo nabadgelyada ka shaqeyn, oo bulshada u shaqeyn, waxba isugu keen xilmi maayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal waxgarad ugaasiyo oo dhammaantood cod dheer ku sheegay inay la shaqeynayaan maamulka cusub. Waxaan rajaynayaa nimanka maamulka cusub ee iminka ay haddii eebbe xukunkiidii ay ka miro dhaliyaan, ay wax wanaagsan ka qabtaan, ay haddii eebbe xukunkii dadka iyo dalka u shaqeeyaan. Haddaan cuqaasha nahay iyo shacabkaba, waxaanu kula shaqeynaynaa si milgiya maamuus leh, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarin tahayba. Waxaan leeyahay, waan dardaaran u jeedinayaa ragga xilku maanta deegaanka ku soo wareegay, waanu idinla shaqeynaynaa. Aanu la shaqeynayno haddaanu mujtamac kala duwan reer Ceelafweyn aanu aad iyo aad iyo aad aanu la shaqeyn doono. Barwaaqadii Ceelafweyn shalay baanu meel u baxnay, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo dadka iyo sharafta, iyadoo gobolba doonay uun yaan la odhan maalin walba dadkii walaal ahaa ee wada dhashay oo sokeeye ahaa baa maalin walba xoogaa ku jira yaan la odhan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay uu xilalkii u kala wareejiyay maayarkii hore iyo maayarka cusub, gudoomiyaha gobolka Sanaag, iyo sidoo kale taliyaasha qaybaha booliska iyo milatariga gobolka Sanaag. Maayarka cusub ee da'da yar ee aqoonyahanka ee wax badan oo mustaqbalka bulshadan u wanaagsanaan doona laga filayo, waxaan leenahay maayar soo dhowow, xilkan Allah ku fududay. Horta farxad weyn bay ii tahay aniga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta si nabadgelyo ah inagoo rabnaa inaynu xilka u wareejino. Waxaad qabanaysaan wax qabashadiina koowaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan labaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan saddexaad nabadgelyada ha ahaato. Degmadan waxay hore ugu mari lahayd waxay ku dhammaatay kala celin iyo nabadayn ayay ku dhammaadeen waxqabadkii hore loogu sii socon lahaa. Arrinta kolba meel bay taagan tahay maanta. Waxay taagan tahay waxa weeye halkii horumar ay uga sii gudbi lahayd, maanta ayay taagan tahay. Maanta waxaad tihiin xubno golo deegaan oo Ceelafweyna horena maalinta hore waan isugu sheegnay ujeeddooyin fara badan ha lagu soo kala baxa. Marka hore nin walba xisbigii uu ka soo baxay ha ka soo baxo, hana soo akhriyo wax fara badan. Axmed Mursal, Askar Star TV, Ceelafweyn. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana
ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyey dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group